madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo booqasho ku jooga waddanka Britain ayaa magaalada London kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain iyo baarlamaanka dalkaasi Britain iyadoo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan warkii dhawaan ka soo baxay Britain ee lagu sheegay in ammaan darro ay ka jirto gobollada Soomaaliland. Kulanka uu la qaatay madaxda Britain madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa arrimaha aadka loogu falanqeeyay waxaa meel sare uga jirtay warbixintii dhawaan ka soo baxday dowladda Britain ee ay ugu digaysay muwaadiniinteeda inay ka baxaan gobollada Soomaaliland ee lagu sheegayay inay ka jirto markaasi gobolladaasi ammaan darro. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxa uu la hadlay wariyaasha waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii uu kala hadlay dowladda Britain. William Hague ayaanu la kulanay, si wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey, waa hadal fiicanna waanu qaadanay. Xaaladda Soomaaliland uga nabad markii hore ee la xidhiidhay nabadgelyo darradii lagu tilmaamay waan ka wada hadalnay. Si wanaagsan baan uga wada hadlay, waxaanu kaloo ka wada hadlay shirka soo socda ee London lagu qaban doono arrimaha Soomaaliya lagu qaban doono, taasoo iyadana aanu muxuu ahay aaraa iska weydaarsanay. Halkana waxaanu kula kulnay sida aragtaan saaxiibada Soomaaliland dadka la baxay baarlamaanteriska Ingiriis ka mid a oo aad dad u shaqeeya ama la muxuu ahay gacanhoodii gooda ka siiya Soomaaliland arrimaheeda la xidhiidha oo ay saaxiib la yihiin. Marka halkaa waxaan kula kulmay shirar fiican baanu kula kulanay iyo safar akhrad wanaagsan baanu kula kulanay. Wixii dareemada yada ahaa ee la xidhiiday xagga la xidhiiday nabadgelyada waanu ka dhaadhicinay, waanu u sheegnay, iyaguna muxuu ahay waxay noo muujiyeen iyad wanaag aad u fara badan bay noo muujiyeen. Aad iyo aad baa mahadsantahay.